ciidamada ilaalada xeebaha ee somalilan ayaa muujiyey awoodooda taasi oo ay sameeyeen dhoolotuskii ugu layaabka badnaa waxaana ay soo bandhigeen saanad ciidan oo casriga iyo tababar xeer sare ah kaasi oo ay ku difaacayaan biyo-badeedka somalilan maciidamo itoobiyaana ayaa ka qayb qaatay dhoolotuska kan oo wakhtigan xaadirka ah ku sugan xeebaha e somalilan maxay ugu soo beegeen haatan inay muujiyaan awoodooda iyo soo bandhigitaanka dhoolatuskan warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi waxaa si weyn laysula dhexmarayey in ciidamo itoobiyaani ay yimaadeen xeebaha somalilan iyadao ay ku soo beegantay ciidamada ilaalada xeebaha ee somalilanna inay soo bandhigaan awoodooda iyaga oo ku sameeyey dhoolatus magaalada marimbiyoodka muhiimka ah ku taalla ee birbira dhowaana xukuumadda somalilan ayaa waxa ay sheegtay inay horumar ballaaran ku samayn doonto ciidamada ilaalada xeebaha iyada oo kor loo qaadayo tababarkooda iyo saanadda ay ku qalabaysan yihiin ayaa wakhtigan xaadirka ah waxa ay biyobadeedka somalilan ka sameeyeen dhoolatus la yaab leh muujintan awoodeed ee ciidanka ilaalada heebaha somalilan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay marinbiyoodka badcas halkaasi oo muddooyinkii ugu dambaysay aan degganayn sida oo kalena maraakiibta ganacsiga badigoodu ay ka leexdeen ciidamada ilaalada xeebaha somaalilan ayaa lambarkow <laughs> waxa ay muujinayeen inay ku filan yihiin difaaca biyabadeedkooda kuwaasi oo wakhtigan xaadirka ah tababar heer sarea ah haysta saanad casriyana ku qalabaysan somalilan ayaa sida oo kale waxa ay farriin u diraysay beesha caalamka inuu ciidankeedu ku filan yahay ammaanka iyo nabadgelyada badaheeda taasi oo aanay awood u lahayn cid kasta oo fadkalala ka samaynaysa amase khalkhal gelinaysaa ammaanka baddcas warar kuwaasi ka duwan ayaa sheegayey in ay ciidamo itoobiyaani ka qayb qaateen dhoollatuskan oo wakhtigan xaadirka ah ku sugan yihiin heebaha somalilan hase yeeshee xogahaasi warbaahinta xogugaal oou kuurgashay ayaa waxa ay soo ogaatay inaan ciidamo itoobiyaani ilaa iyo hadda iman somalilan maadaama uu heshiiska uu yahay safgarad keliya hase yeeshee aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo saxiixin lana marin golayaasha sharci-deshinta ee somalilan hase yeeshee soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka arrimiya magaalada muqdisho oo si weyn uga cabsi qabaa inay ciidamada itoobiyaanka ahay somalilan soo galaan ayaa warkaasi si weyn baraha bulshada ugu faafiyey waxaana ay sheegeen inay kusugan yihiin ciidamada ilaalada xeebaha ee itoobiya somalilan gudaheeda warkani oo waxba kama jiraan ah ayaa awoodda iyo saanadda casriga ah ee ay soo bandhigeen ciidamada ilaalada xeebaha wakhtigan xaadirka ah ay noqotay mid fajax gelisay cid kasta oo daawatay muuqaal kooban oo ay iska soo duubeen kaasi oo muujinayay inay ku filan yihiin ilaalinta nabadgelyada biyabadeedka somalilan una haystaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo saanad casriga oo ay iskaga difaacaan cid kasta oo dhanka ah xasiloonida biyabadeedka somalilan labiyo soddonkii sannadood ee ugu dambaysayna waxaa laga samaynayay koboc iyo horumar dhinaca ciidamada iyo sidoo kale diblomaasiyadda arrimaha dibadda somalilan ayaa labaatan labaatan iyo afar waxa ay gaadhay guulo taariikhiya oo is-dabajooga kuwaasi oo ay hadafkeedii qaybtii ugu muhiimsanayd ku xaqiijinayso wakhtigan xaadirka ana bagcadda ay ku taallo oo aas aasiya ayaa caalamku si weyn u danaynayaa waxaana tartan iyo loolan loogu jiraa sidii xidhiir wanaagsan loola yeelan lahaa iyo sida oo kale muranka madax bannaanida ee soomaaliya ay ku sheeganayso somalilan in la soo gebagabeeyo iyadoo hirgelinta aqoonsigana uu calanka u sido waddanka itoobiya hase yeeshee waddamo kale oo ay iskaashanayaana ay jiraan guulahan taariikhiga ah ee ay somalilan gaadhay ayaa waxaa wakhtigan xaadirka a lagu lifaaqayaa dhoollatuska ballaadan ee ay soo bandhigeen ciidamada ilaalada xeebaha kaasi oo noqday mid lama filaana sida oo kale ciidamada ilaalada heebaha ee jamhuuriyadda somalilanna ay ku soo bandhigeen awood iyo tababar heer sarreeyaah oo ay ku ilaashan karaan biyo-badeedka jamhuuriyadda somalilan